hal milyan oo dollar bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 oo dollar in la siiyo haddii uu rabo in dibadda loo diro. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Kuwanta wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhawaada barnaamijka xogogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV studios ee magaalada London. Barnaamijka oo toddobaad walba aan uga hadalna arrimahan isleenahay xilligan dadka Soomaaliyeed way ka faa'iidaysan karaan, ayaa toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa arrimaha quseeya dhinaca federaalka iyo dastuurka dowladda Soomaaliya iyo kan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira, iyo waxyaabaha ay tahay in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay iskala saan qaadaan dhinaca arrimaha federaalka iyo dastuurka Soomaaliya iyo midka u yaalla maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaybo badan oo ka mid ah si weyn aan loo kala ogeyn dadweynaha Soomaaliyeed aysan ula socon qaabka ay tahay in xilligan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay u shaqeeyaan. Waxaa taasi ay sabab u noqotay in khilaafyo badan ay soo kala dhex galaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo keentay in muran badan uu soo kala dhexgalo labada dhinac oo marmarkeena in isfaham waa oo arrintaasi ku dhammaato. Haddaba si wax badan arrimahaasi aan uga ogaano, ayaa toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee maamulka Hirshabeelle, Qadar Xasan Maxamed loona yaqaano Tifow, oo ku sugan magaalada London, dhowaana soo gaaray. Qadar, ku soo dhawo Kalsan TV iyo magaalada London. Anoo kaaga mahadcelinaya inaad naga aqbashay martiqaadkan, bal marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed waxaad u sharaxdaa in qaabka dastuurka dowladda federaalka ah iyo midka maamul goboleedyada uu iskula shaqeeyo. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Jibi, waa mahadsan tahay. Run ahaantii, sida ognahay, dalka Soomaaliya waxaa ay qaadatay nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka ahna waxaa muddaa in hadda dadka Soomaaliyeed uu ku cusub yahay qaab ahaan. Laakiin federaal markii la dhahayo waddanka, sidaa ogtahay, dowlad goboleedyada ka abuurmay oo deegaano badan oo dowlad goboleedyo oo madaxweyneyaal iyo baarlamaan iyo wasiiro leh. Federaalku dadka maadaama uu ku cusub yahay, haddana waxaa muddaa in faa'iido uu leeyahay dadkan Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ah. Faa'iidadaas oo aan dhihi karo in number one, xukunkii la baahiyey, number two, adeegyadii oo bulshada oo tuulooyinkii, degmooyinkii, gobollada dowladda dhexe ee Soomaaliya awal waxay ahaa jirtay mid raaskaambooni turaas caseer gaarsiisa adeegyadii. Hadda waxaa muddaa in dadka adeegii loo dhaweeyey, qofka hooyada ama aabaha tuulada jooga maanta wuxuu arkayaa dowlad goboleed u dhow, madax u dhow, adeegyo u dhow, isbitaalo u dhow. Marka faa'iidada aan dhihi karo waqti xaadirka way ku haboon tahay federaalka waxay tahay in deegaan walba maanta uu leeyahay nidaam kala dambeyn, uu leeyahay adeegyadii arrimaha bulshada. Sida federaalka lagu qeexayna, laba gobol iyo wixii ka badan oo israacaano maamul ha noqdaan, dowlad goboleed ha noqdaan la yirina, taas keentay in dadkii oo dhan ay heleen adeeg ay wada siman yihiin oo ugu imaaday deegaankooda, oo weliba madax u dhow, adeeg u dhow, hadday noqolahayeen isbitaallo, hadday noqolahayeen iskuulaad. Maanta ayna ka sugeynin dowladda dhexe oo caasimadii dalka xarunteeda tahay, maantana xisaabtami karaan dowlad goboleed u dhow, madax u dhow. Marka waxaan dhihi karaa federaalku faa'iidada uu leeyahay number one ka tahay, insha allahu tacaala dalko dhan uu ku cusub yahay, waana mid rajeynayno in la fahmi doono diilaira. Waa gartay, dad badan waxaa iskaga dhex qasan oo Soomaaliyeed, maadaama federaalka uu yahay wax nagu cusub, nooca federaalka Soomaaliya uu yahay, marka waa mid nooce ah federaalka Soomaaliya? Horta federaalka ay Soomaaliya qaadatay
federaalka adduunaha ku dhaqmo waxaa moodaa midka soomaaliya inuu xirka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay waxay tahay laba gobol iyo wixii ka badan ha israacaano yaa horta duwanaanshaha ay tahay, halka meelaha kale laga yaabo xataa in state keligiisa uu yacni gobol keligiisa uu federaalka ka mid yahay. Tani waa laba gobol iyo yacni wixii ka badan in ay maamul yeeshaan federaalka ka mid noqdaan. Taasaa marka waxaa keentay dadka inay shaki badan ka muujiyaan federaalismka, in ay yacni ay u fahmaan in federaalkii la aqooni jiray oo kan wax yar ka duwan yahay. Waxaana isleeyahay sida ugu habooneed oo federaal xukuumad federaal loo dhiso yaa soomaaliya loo dhisay. Insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaane in yacni faa'iidadiisa la arki doono, yacni maamulkan uu noqon doono maamul cid walba gobolkeeda horumar ka samaysato. Okay, waxyaabaha dadka inta badan ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah in maamul goboleedyada qaarkood wasaaradahooda marka aada fiirisid wasaarado shaqooyin ay dowladda dhexe qaba lahayd dadka qaarkiis wasaaradahoodii loo magacaabo. Hadda wasaaradaada oo kale marka laga soo qaado wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka, dastuurka iyo arrimaha federaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya wasaarad ahaan way u taagan tahay, maamulka marka maxay qabanaysaa wasaaraddani? Runaantii horta waa su-aal meesha ku jirto. Wasaaradda dastuurka iyo federaalka ee dowladda dhexe yacni waa annaga maamulka iyo federaalismkana sidaa og tahay dowlad goboleedyada mar walba waxaa dastuurka ku qoran waxay xubno ka yihiin dowladda dhexe, maadaama maamulkii kore oo dowlad goboleedyada ee xubin ka mid ah federaalkii qaranka dowladda federaalka ee xubin ka yihiin. Taas waxay ku tusinaysaa wasaaraduhuna macno guuriya ma samaynayaan, laakiin waxay xubin ka yihiin yacni dowladda federaalka wasaaraddeeda. Tusaale ahaan wasaaradda dastuurka ma inaad hoos tagtaana wasaaradda arrimaha wasaaradda federaalka iyo arrimaha dastuurka iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hoos tagitaankeeda oo wasaaraddaas ah dastuurka waxaa noogu qeexan waxyaalaha awoodaha dastuurka uu noo siinayo, wax naga reebayo yacni hoos tagitaanka iyo kuwa yacni aan uga dambeynayno dowladda dhexe ee wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka. Dastuurka waxa uuna farayaa waxay tahay in awoodaha dowladda dhexe ee dastuurka u siinayo iyo wasaaraddaas federaalkana ku dhaqmaysaa, annaguna awoodahaas afartaas awoodood mid ka mid a ma sheega karno haddaa dowlad goboleedka wasaaradaha dowlad goboleedyada nahay, laakiin mar walba waxaa noo matelayo oo aan xubno ka nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, annaguna waxaa u xilsaarannahay deegaankeena wixii uga ahden ee wasaaradda dastuurka federaalka ee deegaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka qaban lahayd inaan annagu ka qabano shaqadii looga baahnaa adeega bulshada haduu ahaalaha dastuurka barista dastuurka dadka federaalaynta noocyadaas inaan anagu u qaabilsan nahay wasaarad ahaan Hirshabelle, tusaale ahaan deegaanka Hirshabelle dowladda dhexe aan toos looga sugeynin ama wasiirka federaalka aan toos looga sugeynin ama yacni aan lagu cadaadinaynin yacni lagula xisaabtamaynin si toosa wasaarad ahaan Hirshabelle ee dadka deegaanka Hirshabelle. Marka wasaaraddaadoo kale awood ma u leedahay inay la xisaabtanto wasaaraddii arrimahan khusaysay arrimaha dastuurka iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya? Awood u leedahay dastuurkan awood ii siinayo wixii wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ah inaan la xisaabtamo kuna aadan dowlad goboleedka Hirshabelle, aniga wasiirka dowlad goboleedka Hirshabelle-na wixii dastuurka uga saabsan Hirshabelle ama ay Hirshabelle u arkayaan caqabad ama ay u arkayaan wax faa'iido u leh, intaba waxaan aniga u magacaabanahay inaan la xisaabtamo wasiirka dastuurka ee arrimaha federaalka wasiirka dastuurka ee dowladda dhexe. Okay, dhowaan waxaa jirtay muran xooggan oo ka dhashay diyaarada ka degay magaalada Jowhar oo ka hore ugu degi jiray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Kabacdi dowladdii Soomaaliya waxa ay hakisay duulimaadyadii tegi jiray gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan magaalada Jowhar, arrintaasi sidee saameyn in kugu yeelatay? GBI aad iyo aad umahadsan tahay. Arrinkaas wuu jiray run ahaantii markii la fiiriyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa mugdiga soo kala dhexgalay dowladda dowlad goboleedka Hirshabelle waxay yacni ku macnaysay yacni caqabad ama muran xagga dastuuriga ah.
halka dowladda dhexe ee wasiirka wasiir ku-xigeenka gaadiidka duulista hawada wasiir ku-xigeenka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda dhexena uu ku sheegay in ganacsato soomaaliyeed oo canshuur la baxsatay inay galeen jawhar ay soo eryanayeen. Run ahaantii waxaan horta aad iyo aad aan uga raali gelinayaa ganacsato soomaaliyeed gafkaas loo geystay, laakiin annaga waxaan ku salaynay qodob dastuuri ah oo hirshabeel in lagu cunqabatay la rabay. Ganacsato canshuur la soo baxsatay oo la eryanayo hirshabeel lasoo gashay ma jirin. Waxay ahaayeen diyaarado qaad siday oo kasoo deganayay jawhar ayna soo wargeliyeen wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee hirshabeel, ka codsadeen inay meesha kusoo degtaan. Hadda markay diyaarado ku yimaadaan qaad sida ganacsato soomaaliyeed yaqaano ay kasoo dejinayaan jawhar, ay ku yidhaahdaan waxaan kasoo dejinaynaa dowlad goboleedka hirshabeel caasimadiisa, waxaa keliya hirshabeel uga banaan waxay tahay inay ogolaansho siiso ay kusoo degta dhahda amnigoodana sugto. Intii ay samaysay dowlad goboleedka hirshabeel iyadoo sugaysa bal waxaa keenay in diyaaradahaasi uga soo degtaan jawhar iyo waxa ay kasoo carareen inay ka war hesho nasiib darro waxaa dhacday. Dowlad goboleedka hirshabeel iyadoo ka warsugaysa arrintaas waxaa imaatay warqad waxay ka timid dowladda Kenya, nasiib darrada meesha jirta kuu sheega dowladda Kenya warqad ka timid ay kusoo dhaceyso dowlad goboleedka hirshabeel. Warqadaas waxay kusoo dhacday hirshabeel kusoo dhacday wasaaradda gaadiidka duulista hawada ay kusoo dhacday. Dowladda Kenya shirkadaha Kenya oo dhahayaan raalli ahaada diyaaradaheena ma imaan karaan meesha la yiraahdo jawhar. Runta anaga fajci runu noqotay, annaga diyaaradan noo yimideen ogolaashaan siinay, wixii ka dambeeyo imaan doonana aan sugeyno warqad aana ka helnay Kenya ee ku qoran tahay hay-adda duulista hawada agaasimaheeda uu ku saxiixan yahay Kenya maya oo Soomaaliya. Soomaaliya waxay u diraysaa Kenya hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxay u diraysaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya annaga noo soo dirtay oona dhahayso abalajaas nala socdo raallahaada maydi imaan karna diyaaradaheena. Arrintii marka uu madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusub la maqlay oo warqadana arkay, yuu wuxuu la xiriiray asagoo jooga Buluburte ra-iisul wasaaraha dalka, yacni inuu ogaado inay wax ka og yihiin inse wax u dhaceen maadaama saxiixa uu yahay saxiixii agaasimaha duulista hawada. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku jawaabay waxba kama ogi, warqad cadeyntadana ma haynaa waxba kama ogi. Marka warqadu kusoo jawaabay telefoon kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeel, ra-iisul wasaaraha warqadaasay Kenya inuu soo dirtay oo agaasimihii duulista hawada uu ku saxiixan yahay, maxaa da lagu mamnuucayo diyaarada inay tagto jawhar, waxba kama ugu jawaab. Waata madaxweynaha shir jinaayad qabtay, waata xasuusan tahay uu leeyahay saasaan ugu dhacday, ra-iisul wasaarihiina waxba kama ogi yiri. Marka qaladka meesha jira iyo nasiib darrada meesha jirta, annagoo dowlad goboleedka hirshabeel ah oo xubin ka ah dowladdii federaalka ah, madaxweynaheeni dalka jooga Buluburte howlo shaqo u joogay, ra-iisul wasaarihii dalka waa uu joogaa, madaxweynihii dalkana waa uu joogaa, inay dowladda Kenya warqad noo soo dirto ee u dirtay hay-adda duulista hawada Soomaaliya ee Kenya u dirtay, yacni nasiib darro iyo qarannimadii la dhaawacay soomaa. Halka ay ahayd uga filnayd oo keliya in haddii ay diyaaradahan inta soo aaday dhibsadeen in annaga wasaaraddu waxaa leenahay gaadiidka iyo duulista hawada, xataa in madaxda ugu sarreyso ay la soo hadlaan madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeel wargeliyaan in diyaaradahaasi ay raali kaceen inay jawhar ka degtaan, halkaas wadahadal ka bilaawdo sida lagu xali karo lagu xaliyo iyadoo dowladda darisan gaarin. Marka nasiib darrada intaas la eg in dowladdii Kenya annaga warqadii ay u dirtay hay-adda duulista hawada Soomaaliya ee annaga Kenya noo soo direyso, halka annagana qarannimadii iyo dastuurigii iyo sharcigii aan ilaalinayno, soo waxaan ku tilmaami karnaa waa nasiib. Marka markii ugu horreysay oo diyaaraduhu ay soo codsadeen inay kusoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jawhar, xiriir mala samayseen dowladda dhexe oo ma ku wargeliseen in diyaaradahaasi codsigaas idinkaga yimid ka bacdina aad doonaysaan inay halkan kusoo degaan? Horta diyaaradaha codsigooda ay soo gudbisteen dowlad goboleedka hirshabeel way ka aqbashay, laakiin yaa wanaa weydiina wasaaradda hadda oo ku shaqada leh inay wax ka og tahay. In kaleeto annaga ma hubno haddii codsi ku yimaado oo lagu yiraahdo walaalo meeshaan ma kusoo degan karaa, yacni
لكن ما لا صعدتين إن مرتك جناح ستان يدور الدرح أوتاجنا. مايا وح أنا جناح ستان يدور الدرح مر أوتاجنا لما سوني. هي. بقى عطسي أنا وح نتهجليني جناح ستان سو ما لدا عطسي بقى نتهجليني أنا وح نكتب سوقيني بل وح كدم بيدونا. كبعد أنت ركب كل ما. أنت إلى هذا ويتاجن تاع. هي. إلى هذا أنت. قرانك شوهر مكدق عن دياردي مسوي استاجين. دياردي ويستاجين. واحد ديارده كم دقت؟ ديارد كم دقت ورقتها تقول ويسع رنتها ديارده جا وخاتك جوار كم دقتان؟ هي ورقتنا سدي وتعجنتها شركة دينا سدي وعوانا يعني إنه إيمانين يعني أوكي كهر مركا أي جناس تذا ندك صعود صدين إن أي مجالد شوهر قاتك كوسود تجيان هور ديارد موجودة كتير مجالد شوهر وح إيماجرتي هل ديارد؟ هي وديلو إيماجرت ديارد أصلا هي جار واحد مجالد شوهر ولما تبى هذا ديارته مسوي جوكس تايدون ديارته سويت معنا سيديو كتبه أو ديارته سويت معنا كوا حلاج هذا لايو ودولمات كي جود وعن حقول الحين هي وحلاج هذا لايو ما ديارت جاره وما ليس ويمات أوكي مركل هذا صوت تقول ديارته قاتك ديارته كلام كده كان مجاله شوهر ديارته كله يعني وذاك الشعب كا استعمالان وديارته لوكال كا وديارته جودها كشقية ما يا أنا قبتين تعي لحد سعره واجرت إن arimaha soo kale ee dhibaatooyinkaas waxyaabaha qaar dadka inta badan u sababeeyaan waxaa kamid ah in shuruuc u degan oo kala dhax dhaxdhaxaad ka noqon karto ama kala xadidi karto maamul goboladeeda dawladda dhexe oo aysan sidii loo baahnaa dadku aysan u wada fahamsanayn ama wasaaradaha aysan u wada gaarsiisnayn marka arintaas oo kale si looga hortago maxaa idin la gudboon نوت تستورك فدرال كا قرن كا يعني هدي سيدة وقرنية هاي لرعو وحول بقى ويول بقى يعني حق ولا بقى تستورك وكوكي حيا هي وهدي تستورك لرعو هاي يعني تاسو عاول جيدا تستورك وقبي قرال وتستورك قرن كا دولة قبل جيدا الدولة ده هدي جرتنا وكوري ولهن وقرنية awooda ee dawladda dhexe leedahay iyo awoodaha ay dawlad goboleedyada leeyihiin labadaba meesha ku kala qoran yihiin weliba dastuurka wuxuu farayaa dawladda federaalka gaar ahaan wuxuu farayaa ee dawlad goboleedyadaba in ay ilaaliyaan dastuurka qaranka ayna isa siinin awood midda dastuurka u baneeya ka badan oo ka badan inay la yimaadaan oo aad ugu digaya marka muhiimaddu waxay tahay in dastuurkaas la ilaaliyo waxaan moodaa marka dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada khilaafkooda mar walba wuxuu ku saleysan yahay mid ka mid ah ayaa dastuurkii ku xadgudbay hadda qof sharcigii iyo qaanuunkii kala celinayo kusoo xadgudbay si kula badbaadaysa waa garta laakiin shacabka soomaaliyeed oo kale marka isqabsadaan maamul goboleed iyo dawladda dhexe waa caqabad weyn oo shacabka dhibaatooyinka ugu badan ay kasoo gaaraan laakiin marka laga soo gudbo waxaa jirta een muran kale oo ka taagna dhinaca een xuduudaha kale een dhawaana wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka ee dawladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in maamul goboleedyada qaybo badan oo kamid ah la horgeynayo baarlamaanka oo isan sharci ahayn marka maamul goboleedyada lagu sheegay in ay san wali sharci ahayn waxa kamid ah maamul goboleedka Hirshabeel arintaas sidee saameynta ku yaraanaysa musaaf qaraysan in baarlamaanka la horgeeyo horta waxaa muhiim ah in la ogaado dawlad goboleedyada hadda dawlad goboleedyada ugu dambeeyay dhismahooda yaa ka mid nahay dawladda hadda jirtana waa ka horreynay nidaam ahaan hadalkaasna wuxuu kasoo yeeray xukuumadda hadda joogta iyo kasoo yeeray waxaa marka su-aal ah waxaa la horgeynayaa dawlad goboleedyada Hirshabeel oo kale waxaa la horgeynayaa baarlamaanka federaalka horta baarlamaanka federaalka hadda jiro iyo dawlad goboleedka Hirshabeel yaa facweyn waa mid in la isweydiiyo u baahan haddii sharci laga hadlayo in dawlad goboleed dhisan xildhibaano leh baarlamaan leh fulin leh wasiiro leh madaxweyne leh yaa waxaa la horgeynayaa baarlamaanka federaalka ah sharciga xaggu uu qoran yahay cidda sheegaysana waxaan u baahannahay inaan ogaano meesha sharcigu uu qoran yahay dastuuraa noo qoran dastuurka meel uu qoran yahayna ma jirto laakiin dhinaca kale hadaa u dhigana baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay labada aqal 392 xubnood uu ka kooban yahay
سدح بقى سهل إلى ما تنحو منود ولا سكاني دولة وحلقة هذا كاني دولة كمان هذا الوصول دورت أغلق سرق يو برهمان كم فدرال كأغلق وسبع أنت لو حلقة وصول دورت دولة كمان هذا ويعني عاصمة هذا هل ده بقى لك كي مد دولة كمان هذا عاصمة هذا الوصول دورت برهمان فدرال نقضي يا وحل هرجينا يا مملكي صوت دورتي ودورشر وقبتي أي يعني حل أقاصي حل ما نما إيش هادوينك وحقو دون سينا هي دولة قبل هذا قف مركو حل ما نقض عدد كحلو الشهادة وحقو دون سينا هي دولة قبل هذا قف مركا مدلع أنا جا عن حل ما نما دي سعدي وعن كده جا حل ما عن شهادة دي كسي عاصمة دي دولة قبل هذا كده هذا كسي دورشي سالكاس الوقبتي يا معوق هذين يا مامو الكاس جاهوري سياسي ضد الكلام الربيع نقول كرتا هذا مركي دول دولتك شغل أنا وحكي دينا جاهوري سياسي جاهوري الكاس هو أنا هدي نورا هذول وقت كيستوا الهرجينا دول دولتك إنه حلو حليين برلمانو وحليين وزيرو أي ولا الهرجي دونان بل هرير كأيو إن شريعة شها أو دولة ده سو غلا فرلمان عدي حتى كنت لنا يسأل الهرجي أنا وعد لربت هذا لكن جاهورير سياسي يدقلسو وحن أقول دقينا سوامال محيط هذا مدو منك اللي ساكوين برلمان كان فدر هالكا وحاد لسي دولة قبل إديادة بلا عكلا تولي لا عكلا داولي قو حل بان لدي كجرة برلمان كان فدر هالكا سوماليا دولة قبل إديادة شغل لوحي كل هذا هاي شاني أفرطن وحبنو ذا كل هذا دولة قبل إديادة كوفر قلبيدنا وحي كل هذا يعني تضاعتني تضبو haddii ku alwaad ka isto wal horgeena waxa kaliya oo ka hadafilan jahwareer siyaasadeed oo number 1 ka yahay in dowlad goboleed ay yiraahdaan ba xubnaheena waan isaga soo baxaan baarlamaanka waxa laga shaqeeyay taas marka maamul goboleedka awood ma u leeyahay dabcan awood uu leeyahay waxa awood ugu leeyahay wixii aan sharci ahayn haddii uu qof la yimaado wixii aan sharci ahayn wixii la yimaado waxa ku banaan in aad si sharci uga baxdo waxaa ifinaayna waxa kamid ah baarlamaanka waxa lagu soo doortay caasimadaha dowladda dhexe ay kamid yihiin waxayna mataraan maamul goboleedka dowlad goboleedyadaas ay mataraan ee kursiga ku fadhiyaan dowlad goboleedyada ugu fadhiyaan qabiil uguma fadhiyaan marka taasaan ka digaya waa gartay inta badan wasaaradaha hadda maamul goboleedyada intooda badan waxaa la sheegaa in aysan jirin system iyo nidaam wasaaradahaasi maamul goboleedyada ay ku shaqeeyaan madama qarkood ba inta ugu badan ay sabab xarumo iyo goobo ay ku shaqeeyaan ay jiraan marka wasaaradihiina maamul goboleedyada qaabka aad ku shaqeeyaan siiba hadda Hirshabeel oo kale hadii laga soo qaado madama maamul cusub tihiin waa mid nooc ah horta wasaaradaha dadka aan gudaha joogin aad u sharaxdo wasaaradaha horta waxay ku shaqeeyaan wasiir walba xafiis uu leeyahay uu ku shaqeeyo waxaanu ku leeyahay caasimada dowlad goboleedka oo dowlad goboleedyada waxaan u shaqeeyaa wasiir walba sida wasaaradda federaalka wasiirka federaalka uu shaqeeyaa haddii noqon lahayd miisaaniyadiisa haddii noqon lahayd xafiisadiisa qalabkiisa wixii soo dhan sida uu shaqeeyaa marka shaqo ahaan waa isku qaab waa isku sii u shaqeeyaa wasaarad walba wixii laga rabay oo shaqaha deegaankaas iyo dowlad goboleedkaas way ka qabataa wixii soomaalinimo iyo guud ahaan federalismna yani ka mid ahna waxay la kaashataa dowladda dhexe hadday noqon lahayd hadda shirki ugu dambeeyey oo wasaaradda dastuurka ay qabanayso kale waa ka qayb galnay wasiir ku-xigeenadii wasiirkii intii joogtaa ka qayb gashay waxaana casuumaaddaas dowladda dhexe sameysay dowladda dhexena way ku qasban tahay tusaale yar wasaaradda dastuurka hadda wasiirka ka ahoo kaleeto marka arrimo dastuur looga hadlayo dowladda dhexe waxa uu sharciga ku qasbaa oo dastuurka ku qasbaa inay ka talageliso dowlad goboleedyada wasaaradahooda oo shaqadaas leh ee wadatashi kala sameyso shirka kale hadda dhici doona 29-ka juun waa sidaas oo kale wixii marka soomaali guud ahaan federaal looga hadlayo xubinaha ka nahay waa garta marka qolo walbaaba dastuur u go-an oo u gooni ah ayay leedahay dastuurkaasi dowladda dhexe ee federaalka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaalka wax ma ka bedeli kartaa dastuurka maamul goboleedkaas uu yahay haddii waxyaaba qaladan ay ku jiraan dowladda dhexe awood ma u leedahay in dastuurka maamul goboleedkaas uu yaalla ay wax ka bedesho maya ma ka bedeli karto
وحيثن أغا بدلي كرين تستور كان ودولة غولاد كين شبه لتسالحان وحيالها تستور أهان كسابسن دولة غولاد كين شبه ل يعني دن بدان إيه وحي شرعيها داد قبورا أهان قري تستور كان دولة دا حما قري داد قبورا يعني أرماها تستور كسفة عنوية غانان وحا سلمان كاسون اللي هرقي بارماها كاكوان سياشن يسديد مضانيال الهرقي أكدوه دين أمام القبلاتك وحي قلبان سيقوه ساران وحي ساحسن ودنت الدركة إيو ديغانك كجرتو نعي ودايان قد أغرب يدي لهنا ويكوان سحيا حدي أمام القبلاتك استستورك ويا لوكالي أو قيب أهان كوحد قد بيو أما الدولة الدحاء أما الدولة القبلات يدك اللي ترسك الله محالة سبعيني أرد وحي حد قد بيح ووحي أكوشة يعني بارمان هو عضينا برلمان كودينا هنا وح يعني ديجان دبايو أما دولة ده دبايو أما دت سومال دبايو أما لما يو إن رأي لقنا قناع. أوكي ما دستور كذي يا لوكلة ما عدينا يا حدودها ما ملكين أولي. دستور كنيا لو حدودها وعدينا يا دول كقرية. إيه. لكن حدودها لقنا لوكلة قادة تسالة. حدودي قبل إلى هجرين. بس حدوده يو قدير أصب ولا سمينها ولا سكو أفقرنا إن لك نفع ملوب بها يعني هي. وحيانا مركة إن لسحة أباها نكمتا لكن مركة لسحة إن شاء الله أن أرك دورنا إن حدودها يو قدير وحير سهران بقى لكن معامل والباء إن وحا مركة هارا دستورك سيلا سمينة يو ماشا وقبل وحرونتا وقه إلا إيا ماشا وقارسيسين يهي كافر وقوي باري مدول با ماشو كرليها حدود دين عباد كحكتو وحدود بض أي كجليان مركب ما ملكي نقل حدوديس ومنه ها ما ملكي حدوديس ساكو شيء وهاي حدودية أريما حدودها هدوم السودان شغلة الوجرة قد حدود وفدر على هجرة وحلا ليس دونا قد حدود ودولة قبل إدعاء وما ذهبنا وقد فدر على كنا وجرة dad yani aqoontaas leh oo yani geometry iyo cabiraad yaqaan oo qabiir ahna way hoggaamin doonaan markaas waxa la islaaf gartay lagu wada dhaqmi doonaa insha Allah walaashi badan waxa ay ka taagnaayeen wulina ay ka taagan yihiin airport la sheegay in laga furi doono gobolka shabeelada dhaxo iyo dekad arintaas halkay maraysa dekad iyo airportka waa mid aan u sheego kale يعني مرك أقولها هي أود التستور ك أو يعني أصينا دولة جوالتك هي دولة ده مرك أقولها هي كم انتهى يعني فدرال وادركه فدرال المدينة يعني واجب ما إن لقى بهالشيء تصالة دولة ده ده وحكومة عوان ده دولة فدرال مع مرك جوالت أنا دكت إيربور من الهاكر تدلناها تستور كم الأخرى يعني مجرتو إليه دقالها ومعمل كاس وحكو دي سلاحي واق يعني مرنكا ماهن مد او يعني تستوري او تستور كان قصابسن ايو قيبكي هاي لكن واحا جيرو وحقيق دا وحيتا وليس لنا الدولة دا دهاها وإن دكدا سيقربور كاس ودولة قولتك شوالا يسان يالانين انا اقول حتى يقلنا مروا بالتستور كاس سوال انكو قد دي ديم حاكم اذا سوال انكو قد دي ديم هاي رنتي دولة ده ما عدينيس دولة ده هنا عديسو يدل ويديا أدو عبون وصبت ودي سمعتها هدي على ويا هذا إنه قشة هاي وإنا ويا في دي سنة ربنا سؤال سو إما كرام ما حد ودي دنتا لكن قفك أما دولة ده وحيا لها مركي أي قف إن حد يسأل الدستور يلا ما تعي ما دام تعشقت إن قدي حدودها إمام القبلة دي ذا ودولة فدرالك أولي أيضا بالله بقاب كي حدودين أنت إيو القبلة إلا للسوق يا حلا جالس. مايا دو أنا أنت كبر خبر جدي حد يداش شغله ذي وتع. إيه. والله بيسبوع كور بجوهر وجوهين و. لكن نقولين مرة اللي وفوق أكتر هي حدوده ولا سمي مجرته. شو نقول وعيقلين تيا صوت. إلا هاد جدي حد يداها وحي وتعن وعيقلين تودا. بلورت وها هنا دتك وعيقليان. إيه دور تقول هذا أركان. أنا وانا وين مادين وانا لجوهين يعني دور تقول هذا بنفسي كنت جايين. أيوة عيقرين تودا إيش غلط هذا وطن
لكن حقيقة وحنا تبي دونا مركي أنت أكو شيء قال بس هذا وأكو إنه إيمانه فدرالك ووو يعني بدي هدول فدرالك هو فدرالك مسوي بدي ملحق بنانا بدي ملحق بنانا كوضع لكن مركي بس يعني بدي دولة جواردين اللي بس حول دونا وضد أخوان ترى ده يو بدي اسمه ملحق بنان إسكاشران يلا أركي دونا هدول رسمي كها هو قلت وقدام بنتي إن مجرتا وحيابه مامور قبلاتي هذا مركز دستور كودلو فيريو أي سن شقق كل هين أو دجان داسي كمدة أو أودة أو دولة الدح أو كل أي شقق كل هذا أودة دستور كوي قعدين وين قعدين مامور قبلاتي هذا أود أو حاجرته أود أو حاجر لا هذا هاي وين دولة الدح كلا تشنيني أو دجان كودو كساب سن وأمد هذا أكو شيء أو كله إلى حد غاله أو كله، إسبتال إن دريال كبشدة أو كله إن إربارة وحق ولا يهما ملكه إنه صار حتى دولة كلا تشن وأسيق وصار مستو وأسيق ما مشتو وحق ولا يه إن وحي جذها سو كله تاع دولة ده هنا أو ده إلا ده هنا والله أدي أفر أودود كوك تاعي إن دولة ده يعني قاشر دقة و تحسن يكون سلاح سنتين سومن لمدينة يكون هيك تو واحدة لأن ما ملك العقدة يعني ما ملك العقدة دي دلوقتي العكس سومن سنايو دين دخو أو يعني عالمي عدي إيمانها يعني ما قاعد سومن دلوقتي سوق هذا يو دولة ده مدة كريتو واحدة سعودية جنسية ده دولة ده يعني إيجار وتهاي أو يعني بس بركوا مدة كريتو هو عالمي هدي بدأ هدي سفارة دي نقلها هين هدي واحد نقلها هين أنت أصلا مامور قبلاتك وزارة أهم مرحن هذا فيرسو وزارة أهم مامور قبلاتك يعني مامور قبلاتك وحو عدي إن دولد أود قهر كواه وسفر قشانين هدي أو يعني فرقشي وفرقلين توس أي سمعي لهايين وحكو قبلات وزيرك أريمه دي بدأ ودولد قبلات كرشابي لا مغلي لهايين جحوريرو أهلا وزيرك أريمه دي بدأ ودولد لحنا وجوجيا لكن محاقار لو قدي ما مقولة دلوا هي إيرانيين تستورك وحكي قرا وزير أريمة دبديد ما مجاهبانين وزير أو إن قاشان ليه ما مجاهبانين ما مقولة إنه ما يلاكروا أفرتاس أود الدولة دي جار وطاح أنت كلاتو أو صهرتي كم تها إليه بغالها دريالك بلوش ده يأذي جدي كلنا دولة قولة دلوا حول حق إن هذا سر عصده إن وحاجرت إن قار كم ده ما مقولة دلوا كلا أو هشيسي لقالي إن دولدا أنا هين أو دولدا عالم كا مركا هيشيسن نوع سكرا إذن كدستور كينا مديه أقولان يا هنا كشان وأنا أقولان يا هنا هيشيس عالمي كلي كتر هيشيس عالمي ناقلي كرنا حتى دستور كقرن كوه دولدا به أمر يا دولدا ده هو أمر يا مركا إيه دقول يسو دستو إن مشاريع يعني هيشيس عالمي يقول يسو إن أي وكيله يجيب جو كرنا خدان يعني وكسر هذا دولدا قبل هذا تستورك قرن كامرة إنه كقرن تاع هديه شيء سي عالمي جريس وتصالة شيء سي عالمي مشاريع يدلك وسوق هذا يسا مشاريع يدلك وسوق هذا يسو وح واجب كل قرن أيه تستورك فريعة إنه وكيل لك الصعود الدولة قبل هذا يجيب جوك النقطة هديه الشيء اللي مشاريع لو تلاقى لي الدولة ده سوق هذا يسو ودولة ده لو عزومي وح قصبه وكيل لك الصعود الشيء اللي إني كمد النقطة لكن ذكت متواصل من قبل كرتان. أنا متواصل ديان كينو قبل كرتان. دولت سومالي سوحاكو. تستور كينا وحنا بنينا يو هشبيل. أنا بنينا. إن واحد مشاريع وسارة أهل مدة بديد أما وسارة ذكر على سوشيسان وجودها. بيرها النقطة ربورها النقطة توصل وشو قبل كرنا. تستور كينا أنا بنينا وديان كين ودولت قبلت كيني وأرمي جارك نوعها يكون. شغلة شقادي وسارة أهل مدة بديد ما هنور. ما هو وزارة قرشين على إنها يحرير كعالمي جا وزارة قرشين تيحرير كعالمي جا يهوستك تا مشاريع ذا يو هشيسي ذا مشاريع ذا قارنا وحقول المذهبين الدولة كبرتك إنه صوص صحيح هذا يا دم حسنت هاي قدر حسن محمد تيفو أو أهو سيركا دستور كي فدرالك مامور كهير شبه الله أو ما أنت برامج كحقوق المرتي يقوها
برامجك واحد لسه عصيني أنا كم محمد عبد السلام أنت برامج كان برامج حاجة هو كل مدونة لما أنت واحد إنك جت جينا سدائي نبي نقولي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا مثلاً.